dalka Australia ayaa ku dhawaaqday in ay tooga doonto isla markaana ay lay doonto 10,000 oo geel kuwaas oo haraa dartii u weeraray gobolka Api ee dalkaasi Australia oo la daaladhacay abaar daran iyadoo dabka daran ee ka soconaya gobolka South Wales ee dalkaasi Australia uu darsanayo ayaa dawladda hoose ee gobolkaasi Api la yiraahdo waxa ay sheegeen in dadka deegaanka ay dhibaato xoogan kala kulmayaan weeraro ka imaanaya geela oo haraad la ildaran isla markaana weeraraya haraadiga biyaha yar ee dadku isku quudinayaan waxa ay sheegeen in kumaanku geela oo soo jabsadeen isla markaana ay kasoo gudbeen xayndaabyo seer ah oo loo sameeyay iyagoo geelu ay doonayaan inay gaaraan meesha biyaha laga cabo gobolka Api ayaa la sheegay in uu dalbaday ciidan dawladda dalka Australia ayaa ku dhawaaqday in halkaas ay u diri doonto shishiyahno dila geela si markaasi looga joojiyo ayaa la khasaaraha halkaas ka imaanaya wakaalada wararka la shaqeysa TV-ga dalka Mareykanka CNN ee loo yaqaan 7 News ayaa waxay sheegtay in ay isku diyaarinayaan ciidamo tooganaya geel gaaraya 10,000 kaasoo la sheegay inuu dadka uu cagta marin doono hadii aan la siinin biyo dawladda Australia ayaa ku dhawaaqday in xaalad daran oo abaareed uu dalkaasi ka jiro muslimiinta dalka Australia ayaa ku dhawaaqay roobdoon ayaga oo tukanaya salaada roobdoonka iyo cibaadada sameynaya waxayna ay weydiisanayaan in dalka Australia uu ka badbaadiyo abaaraha iyo waliba dabka ka kacay New South Wales ayaa la sheegay in dhibaato xooggan ay ka jirto isla markaana dabku cagta mariyay tuulooyin magaalooyin iyo goobadhan oo kayma xayawaan fara badan oo dalka Australia caan ku ah ayaa leeday haatana waxa ay dawladdu sheegaysaa in geela oo dhig la qabtaan lahayn uu muuqdo inuu dadka baabiinayo hadii aan isaga la toogan dawladda ayaa ku tooqday inay u diyaarisay dad si gaar ah u tababaran oo geela si wacan u toogtay kuwaas oo ugu raaxaya xabadda markay la dhacayaan ama sida kale sida ay sheegayso ayadoo waxda dhinaca ilaalinta xuquuqda xayawaanka ee dawladdu ay ka qaylinayso talaabooyinka dalka Australia ay ku sameeyaan geela ayaa Australia ka ugaad isla markaana inta badan aan la lahayn si kastaba noqotee dadka Soomaalida ayaa geela aad u jecel isla markaana qiimo badan ugu kaca waxaana laga yaabaa in ay dadka Soomaaliyeed ka mid noqdaan dadka ka hadla marka la eego geela la xasuuqay